waxaanu maanta booqasho ku nimid anagoo xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Maroodiseex oo ka wakiila xildhibaanadii golaha guud oo xildhibaano kaloo golahuna runtii nala socdeen. Suuqii waa ahayn ee gubtay ganacsatadii ku ganacsan jirtay oo runtii bacadka waran oo halkan muxuu ahaayey dooxa iyo hareerihiisa ku ganacsanaya, taasoo khatar kalena ay ku gadaaman tahay. Dee daadka iman karo xilli roobaad aynu filayna haddii ilaahay noo keeno insha allah. Waxa aanu halkaa kusoo aragnay runtii dad aad u dayacan, dadaal badan sameeyey, ganacsi badan abuuray, laakiin maanta waxooda waxba ka haynin. Haddana doonaya dadaalaan halkay ka soo bilaabeen meel ka si fiican ay gaarsiiyeen oo dib abuuraya. Baahida koowaad ee nooga soo baxday waxa weeye dadkaasi wax alla waxay harsanayeen uu ka baabaay. Cadceed bay fadhiyaan, qofkii wax yar iibinaya dib u iibinayay. Cadceedii oo deeta aynu guryaheenni ku jiri kari lana ayay wax ku iibinayeen, naftaana keenteen wax iibiyaan. Markaa runtii ganacsatada wax u badbaadeen ee suuqyadeenna kale ku ganacsanaya, ee meheradaha waaweyn haysta, ee sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa waxay harsadaan oo degdega ay la soo gaadhaan. Ta ugu muhiimsani waa taas. Waxaa kaloo muhiim oo dadka muxsiniinta wax sadaqaysada muhiim u ah meherad walba intaasoo shaqaalaaba ka shaqaynayay. Shaqaalihii maanta imika wax alla wax shaqaynaya ma jiraan. Hadda imika waxaan hor fadhinaa meheraddii Aamina Cali Nafyar oo ka mid ahayd ganacsatada ugu waaweyn ee khudaarta Itoobiya ka keena, ee sii gaarsiiyey gobollada oo dhan, bakhaarkii weydanka arkay sidu noqday, intaasoo qofoo shaqaalaha ka shaqayn jirtay, intaasoo meheradooda kaloo iyaguna ku ganacsada sariibadaha kale magaalada ayaa halkan ku xirnaa khudradda ka qaadan jiray. Waxaa muhiimi waxa weeye waxaanu maanta istari karnaa maalmaha ajarku badan rabadaan taa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a marka baahidu ay jirto. Marka walaalayaal dhammaanteen, wax istarku maanta oo kale waajib yahay. Maanta wixii kadib dhaca waxba ina tari maayo.